لأنه كقبسومي ديغان كهل داغن اي بريغة دقمد عيرقابو ايا وحال كاسل لغو عالي مساري سودان عبد الله حسين درويش او كم من نغو دونا من حد غميت كقوبل كسنايق وحنا من حد غميت كي يوايل كي وحكرت كي كسو قيب غري عالي مسار كسودان عبد الله حسين درويش هذا لدو دي كم دها وحن او دوراني سودان وحن او دوراني وانين عانا غير وضا لغا يقانا الكان او دوراني وانين انو قبنا هي دكنا كهانا نيا سيدا انو سيكو دورني سيدا وي وي غوبلكا هدي دولت يا هدي عقالت يا هدي سلاطين يا هدي بوغلت هي يا هدي واير وحكرادت هي نورينا انو دا نرو دقنجليا وحان هي هلكن باشا محمد موسى او لو يغان ورسغي annagoo ah halkan waxaan ku dooranaynaa Sultan Abdullah Hussein Jaamac ayaanu halkan ku dooranaynaa oo uu ka mid noqon doono madax dhaqameedka Muuse Ismaaciil ee Xabar Yoonis ee Garxijis ayaanu u dooranay inuu ka mid noqdo sultaanka ayaanu u dooranay maanta Abdullah Hussein Jaamac Darwish waxaan u dooranay Sultan waan u dooranay waa nin caan ah meel walba laga yaqaan xilka aan u dooranayna waa nin aan u qabna in mudda yahay dadkana ka hananaya sida aanu si u dooranay sida weeyo wixii gobolka haday dawlad tahay iyo haday ciqaal tahay iyo haday salaadiin iyo haday boqor tahay iyo haday waayeel wax garada tahay horeyna inno nalo dhaqan geliya Sultan kaaso ah beesha Maxamed Muuse annagoo ah beesha beelaha Maxamed Muuse beel kamida waxaan u dooranaynaa Sultan Abdullah Hussein Chama Ali Sultan kaasi marka hore waa Sultan Maxamed Muuse marka labaadna waa Sultan Muuse Ismaaciil marka saddexaad waa Sultan Habar Yunis marka afraadna waa Sultan Garxijis waxaan u leenahay suldaanka waa aragtaan beeshu waa u midaysan tahay waa la soo doortay hanalo tixgeliyo halkan waxaanu ku dooranaynaa Sultan Abdullah Hussein Chama annaga oo ah beelaha Maxamed Muuse beel kamida سلطان كاسوا سلطان محمد موسى سلطان موسى اسماعيل سلطان حبر يونس سلطان قرحجيس ايا نكو دوراني دوران السلطان سلطان نهي بيشا محمد موسى فانو كو دوراني سلاديس تا يوم رحنا قمي دو دار دو نهي نوتح قلي نوس دوية النقو بيشا محمد موسى هل كو حنو دوراني سلطان عبد الله حسين درويش او كم ذا محمد بشر محمد موسى وحنا نسوقنا به الى ان ما انت تعانش منه وانا خذ سلطان عبد الله حسين جامع طالب انا خذ ورانا وكعانش منه وحنا نشيك الى مدى دقمه قبل كعير قابو يا دوله الصومال لان يا بيرها الدقا الى دو تحكي لي سلطان كعصب وانا صوت وري وانا صوت وري مسير كبيرة بين دار تيارة inuu hadii aad ku roon yahay karo qaado halka kan waxaanu isugu yimid oo ku dooranaynaa Sultan Abdullah Hussein Chama Darwish Sultan kaaso ah Sultanka Maxamed Muuse Muuse Ismaaciil ama Habar Yunis ama Garxijis waa run hadii waxaanu dooranaa Sultan dadka iyo dalku way u baahnaayeen cidbada maamulka waxaan u leenahay Allaah kugu guuleeyo waa aragtaan kalsooni baanu ku qabnaa waa soo dhaweynaynaa waa nin wax qaban kara aniga oo ku hadlaya beelweynta Yoonis Ismaaciil halka waxaanu ku shaacinaynaa Sultan Cabdulaahi Xuseen Darwiish oo aanu ku dooranay guddana ku shaqaynayay halka aanu u dooranay waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu la garab galo anigoo ku hadlaya afka Yoonis Muuse
gaar ahaan ama Ismaaciil Yunis bay halka waxaan ku dooranaynaa Cabdullaahi Xuseen Jaamac Darwiish oo dadku ba yaqaano anoo ku hadlaya afka beelweynta muuse turwaa halka waxaan ku dooranay Cabdullaahi Xuseen Darwiish Sudaanka waan ku caarashubnay waasu Sudaan loogu yahay ilaahay baan la qabanaya gabagabadina waxa halkaasii ka hadlay Sudaan Cabdullaahi Xuseen Darwiish isagoon halkaasii ka soo jeediyay kalmado badnaa duco iyo dardaaran miyaalo waa madal de laga sheegay ujeedadeedii wixii looga dalhaba halka laga sheegay aniga kaliya waxa iga furnay waa laba arrimood midda koowaad waa mahadnaq tolka ay soo doortay ee maanta iga dhigtay madax dhaqameedkooda ee halkan aad hadalkooda ka maqlayseen iyo inta iga maqanba dhammaantoodba waanu mahadcelinayaa waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin tolkay إن شاء الله بإذن الله كريم أنا سيدا يقول دعيسين إلا هاي حلقة هذه سارتين هاي وأسترو إنتا سوا إنتا طلبان وحوي وقضب خلوات الفرنوة دعو إلا هاي وحي نكبر لنا إنو برواقز إنو بلاليو إلا هاي وحي نكبر لنا دنبقين لافو دنبقي والدين تان لافو إلا هاي عيركم مدخل غوي إنو قسيو إلا هاي وحي نروي دي سنين وحكا صور روبا إنو إنو سيو wax ka soo xunna inuu inaga reebo ilaahay intaas inuu ka bariyeena waxaan bulshada iyo deegaanka iyo kula dardaarmayaa dadkayagana in dariskeenu kula noolaano nabad waafi aan publication casri ah oo ka qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida SAN, SAHL, FC Plus, xawaalad tag, bangiga iyo adeeg isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo celin kartid waafi waxaa ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo dafaha dunida waafi app kala soo deg App Store ka Apple Store ka waafi isku xiraha qaran joogta iyo qunbun joogta